جامعه عربتا هاي شكتين دولدا فيدرال كو اي مسؤول كتاهي حدودها دولكا عركا يبدا صوماليا يدو كدكتين فرقلين لغو سميو ارما صوماليا محمد باشيه اي مركله ايغيا iyadoo soo baxay khilaaf xoog leh oo soo kala dhaxgalay dawladda Soomaaliya iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta isla markaana Imaaraadka u qaabilsan dhinaca maalgelinta dibadda ee dekedaha ayaa dawladda Soomaaliya waxay qoraal ashtaka u dirtay ururada uu ka mid yahay ururka jaamacadda Carabta dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskii dhawaan ay ku kala qaybsadeen saamiga dekedda Berbera Somaliland Ethiopia iyo shirkadda DP World mid sharci darro oo aan loo marin dariiqo saxda iyo hay'adaha dastuuriga ee Soomaaliya bayaan ka soo baxay jaamacadda Carabta oo ka koobnaa afar qodob ayaa waxa ugu horeyn lagu soo dhaweeyay wadahadaladii kol hore u bilowday dawladda Soomaaliya iyo Somaliland waxaana ay ku booriyeen jaamacadda Carabta labada dhinac inay sii wadaan in si xal laga gaaro arrimaha masiiriga ee ka dhexeeya jaamacadda Carabta ayaa bayaanka ay soo saaray ku sheegtay inay taageersan tahay howlgallada ay ka wadaan ciidamada midowga Afrika dalka Soomaaliya iyo taageerada dhinac kasta ee soo celinta iyo xasiloonida nabadda Soomaaliya bayaanka ka soo baxay jaamacadda Carabta ayaa lagu yiri xuduudaha dhulka cirka iyo badda ee Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah dawladda federaalka ururka jaamacadda Carabtu wuxuu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya nooc kasta ay tahay sidoo kale ururka jaamacadda Carabta ayaa sheegay inay sii wadayaan taageerada uu siinayo hay'adaha dastuuriga ee Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah ururka jaamacadda Carabta waxaana la sheegay in dawladda Soomaaliya ashtaka ay ka tahay DP World iyo Imaaraadka Carabta laga leeyahay inay u gudbisay ururka ummadaha midoobay ururka midowga Afrika iyo ururka wadamada jaamacadda Carabta